assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka sameyna falanqaynta la liga spain toddobaad kasta marka la ciyaaro kulamada kala duwan fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan sabskraib inoo saar saaxiibada joogtada nagu xiran muuqaalka noo sheer garee waxaa marka aad ku bilaabaynaa maxaa laga bartay toddobaadkii 25-aad ee liga spain kulamadii kala duwanaa la ciyaaray ciwaanka ugu horeeya sida guud waxaa qaateen real madrid atletic madrid iyo barcelona waa markii ugu horeysay hal todobaa saddexdan kooxood horyaalka dabcan ugu awoodda badan intay wada ciyaaraan koox kasta u suura gasho saddex gool iyo ka badan shabaqa ee gaarsiiyeen waxaana ugu dambeysa 17 bilood ka hor sebtembar 2020 ugu dambeysay kadib aan u dadagno xoogaha kale la diiwaangeliyay iyo kulan kasto kulankii ugu horeeya jimcaha 18-kii febraayo waxaa iska hor imaadeen lg raya valcano waxaa 2 gool halku badis kooxda lg ciwaanka waxaa qaadatay naadiga lg haatan 4 kulan ugu dambeysa garoonkooda ku ciyaareen wax guul darala kulmay weliba haatan kooxdan 3 kulan isku xigta ayay guuleysteen waana markii ugu horeystan iyo sanadii 1977-dii markaasoo dabcan lg 6 kulan isku xigta la liga spain ay guuleysteen kulamadii sabtiga la ciyaaray falalayra daha furta waxay la ciyaareen garanaada waxayna kaga badiyeen 4 gool iyo 1 ciyaareen kolandeeska garbaha ka duulo anno danyuma ciwaanada qaatay maadaama 3 xilli ku tuurtay ciyaareenkan wuxuu noqday holandeeskii ugu horreeyay oo la liga spain ka ciyaaraayo kulan ka tirsan 2 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo tan iyo december 2009 markaasoo dabcan rafael van der farti 2 jeer shabaqa kooxda real saragosa uu gaaro wuxuuna u ciyaaray kooxda real madrid dhinaca kale atletic madrid waxay 3 gool ibar kaga badiyeen ososuna ciwaanka waxaa qaatay angel coria oo sanadkan 2022 loo soo galay 7 gool sii maraayo weliba marka la fiirto horyaalo jurub ugu caansan waxaa dabcan lamid robert lewandowski oo keliya oo asagana 7 gool dabcan shabaq gaarsiiyey bundesliga jarmalka sida sanadkan loo soo gudagalay dhinaca kale cadis iyo getafe waxay kula tageen barbardhac xaalihal ciwaanka waxaa qaatay borja monreal oo weerar kaga ciyaara kooxda getafe waa goolkulaadkiisa amaregooradiisa ugu horeysa ka dhashay la liga spain 9 kulan kadib sida haatan u diiwaan gashan weeraryaankan dhinaca kale sabtidii kulankii ugu dambeeyay real madrid waxay dabcan burburiyeen kooxda deportiva alves waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1 ciwaanka waxaa qaatay karim bensimo shabaqa gaara caawin kala duwan sameeyey xilli caraadkan wuxuu ku lug yeeshay 27 gool la liga spain sida u diiwaan gashan bensima 18 gool shabaqa gaarsiiyey daawadayaasha qiimaha badan iyo sidoo kale dabcan 9 caawin uu sameeyey yurub oo idil waxaa la mid a oo keliya robert lewandowski oo 26 gool bundesliga jarmalka dhalshay iyo 1 caawin sameeyey haddii aan fiirino kulamadii axadda la ciyaaro waxaa bilowday sefilia safar aadeen spanyol waxayna la galeen barbardhac hal iyo hal ciwaanka waxaa qaatay ciyaareenka lagu magacaa sergi dardar oo u ciyaara kooxda spanyol waa markii ugu horreysay 2 kulan isku xigta la liga spain uu dabcan shabaqa gaaraayo ciyaartii barcelona iyo sidoo kale dabcan ciyaartii sefilia ayuu shabaqa gaaray ciyaareenkan tayada wanaagsan horena 192 kulan uu ciyaaray xitaa sidaas ma uusan sameynin dhinaca kale barcelona toddobaadkan ciwaanada qaadanaysa gaar ahaan pierre emerick aubameyang kadib markii 3 xilli uu ku tuurtay ciyaartii valencia 4 gool iyo 1 0 kaga soo badiyeen wobo wuxuu noqday ciyaareenka 4aad ee taariikhahan u suura gashay 5 yurub ugu awoodda badan ama top 5 leagues waxaa loo yaqaan 4 horyaal ka mid a shabaqood inuu gaaro waxaan wada ognay la liga spain 3 xilli toddobaadkan ka dhalshay premier league wuxuu ku soo dhaliyay 68 gool bundesliga jarmalka wuxuu ka dhaliyay 98 gool french league-na wuxuu ka dhalshay dabcan 41 gool qarniga 20-aad markii la joogo waxaa dabcan la mid a oo keliya stephen yovich oo dabcan u suura gashay seria a talyaaniga shabaqa inuu gaaro iyo horyaalada ka ciyaara bundesliga jarmalka premier league iyo sidoo kale marka la fiirsho horyaalada kala duwan liga spain qayb ka yihiin iyo makaya batshua iyo hamas rodriguez ayaa liiskan soo galayaan dhinaca kale real batis waxay 2 gool kaga badiyeen kooxda real mayorka daafaca lagu magacaabo alex morino ayaa ciwaanada qaadanaya maadaama xilli ciraadkan la liga spain 6 gool ku lug yeeshay 4 gool shabaqa gaarsiiyey 2 caawin uu sameeyey daafacida la liga spain ka ciyaaran waxaa ka saameyn badan oo keliya xilli ciraadkan jordi alba oo 7 gool ku lug yeeshay gool dabcan shabaqa gaarsiiye iyo 6 caawin uu sameeyey saaxiibada qiimaha badan kulankii ugu dambeeyay axadda ciyaartii derbi basco gobolka basco labada kooxood ka dhisan atletic bilbao waxay 4 gool iyo 1 kaga badiyeen real sociedad atletica waxay ka heleen guushii ugu weynay dariskooda real sociedad oo dabcan 4 gool iyo ka badan kaga badiyaan tan iyo october 1959-kii markaasoo ku badiyeen 4 gool iyo 1 waxay ka dhigantahay marka 62 sano kadib ayaa atletic bilbao guul caana ka gaarin sociedad dhinaca kalena iker munian ciwaanada qeyb ka wuxuu noqday ciyaareenkii ugu horreeyay xilli ciraadkan la liga spain oo dabcan gool shabaqa gaarsiiyo goolna caawiyo gool amaregoorana khasaariyo sidoo kalena wuxuu noqday atletic bilbao ahaan ciyaareenkii ugu horreeyay oo rikoorkan loo diiwaangeliyay tan iyo markii la bilaabay ururinta xoogaha ogta laga soo bilaabay xilli ciraadkii 2003-2004 ilaa iminka ugu dambeyntii la liga spain isniin 12-ka febraayo waxaa soo gabagabeyen celta vigo levante barbardhac xaali halgaleen kooxda levante 10 kulan ugu dambeysa macaalinkooda cusub hogaamina lagu magacaabo alisi liski waxaa u suura gashay 8 dhibcood inay qaataan 2 ciyaari guuleysteen 2 barbardhac ee galeen 6 guuldarale kulmeen weli waxaa leeyay macalinkan wuxuu haatan daawadayaasha qiimaha badan 1 dhibic ka badan yahay wadar ahaan markii laisugu daro labada macalin ugu dambeysay kooxdan hogaaminayeen horyaalka markuu bilow ahay oo xaaladooda ku xumeed kooxdan kuwaasoo kale ee baka lobas iyo haver brera
bal markaana soo qaadanay kala sareynta La Liga Spain 25 kulan horyaalka la ciyaaray. Real Madrid oo 7 hoggaanka dheereysteen sababtoo Sevilla la celiyay. Madrid 25 kulan ciyaaray waxay leeyihiin 7 dhibcood 6 dhibcood hoggaanku waa 31 gool banaanka u taalo 2 gool dara kaliya xilli ciyaareedkan ku dhacday. Sevilla ayagana 31 dhibcood ay leeyihiin 25 kulan ciyaareen 20 gool banaanka u taalo 2 gool dara ku dhacay, laakiin Sevilla barbarahooda badan oo 9 barbar dhacay galeen. Real Betis kaalin 3 ku jiraan waxay leeyihiin 4 iyo 6 dhibcood 17 gool banaanka u taalo 7 gool dara ku dhacday kooxdan 25 kulan ciyaaran. Barcelona waxay ku jiraan kaalinta 4 waxay leeyihiin 4 iyo 2 dhibcood 14 gool banaanka u taalo xilli ciyaareedkan waxaa ku dhacday 4 gool darro. Atletico Madrid kaalin 5 ay ku jiraan waxay ku dhibcayeen kooxda Barcelona, laakiin ogaada Barcelona kulan ay gacanta ku heystaan maadaama 4 kulan ciyaareen. Atletico Madrid waxay ciyaareen 25 kulan sidoo kale 11 gool banaanka u taalo xilli ciyaareedkan 7 gool darro ku dhacday kooxda Real ka difaacaneysa. Sidoo kale loolanka top 4 waxaa qayb ka ah kooxda Villarreal oo 39 dhibcood leh oo dabcan ciyaareen 25 kulan halka Sociedad ay ciyaareen si diiwaan gashan 4 kulan ayagana waxay leeyihiin 8 dhibcood. Haddii aan fiirno saddexda kooxda Real kugu hooseeyaan, Cadiz waxay ku jiraan kaalin 18 kulan ciyaareen 20 dhibcood leeyihiin 18 gool lagu leeyahay, halka Deportivo Alaves 19 kulan ciyaareen waxay la imaadeen 20 dhibcood 38 gool lagu leeyahay. Levantana waxay ciyaareen 25 kulan kooxda ugu hooseyso 15 dhibcood la imaadeen 26 gool waa lagu leeyahay. Bal markaana soo qaadano xogaha kooxa laga diiwaangeliyay, horyaalku waxa ugu goola badan Real Madrid waxay shabaq gaarsiiyeen 11 gool, Real Betis waxay dhaliyeen 47 gool, Atletico Madrid waxay dhaliyeen 45 gool, Barcelona waxay shabaq gaarsiiyeen 42 gool, waxaa la mid ah kooxda Villarreal, halka Sevilla iyo Valencia shabaq gaarsiiyeen 37 gool, Espanyol waxay dhaliyeen 30 gool, halka Atletico Bilbao iyo Celta Vigo shabaq gaarsiiyeen 19 gool, Elche iyo Rayo Vallecano waxay shabaq gaarsiiyeen 28 gool, dhinaca kalena Granada waxay shabaq gaarsiiyeen 27 gool. Saaxiibada qiimo baaska waxaa ugu sareysa Real Madrid waxay sameeyeen 13,447 baaso dhammaystiran, Barcelona waxay sameeyeen 12,399 baaso dhammaystiran, Sevilla waxay sameeyeen 11,718 baaso dhammaystiran, Villarreal waxay sameeyeen 10,252 baaso dhammaystiran, Betis waxay sameeyeen 9,656 baaso dhammaystiran, Atletico Madrid waxay sameeyeen 9,585 baaso dhammaystiran, Celta Vigo waxay sameeyeen 9,436 baaso dhammaystiran, Real Sociedad waxay sameeyeen 8,750 baaso dhammaystiran, Espanyol waxay sameeyeen si diiwaan gashan 8,018 baaso dhammaystiran, halka Atletico Bilbao ay sameeyeen 7,767 baaso dhammaystiran. Dhinaca kubadda sida caadiga waxaa ugu sareysa Barcelona 16,100 kubadda kulan kasta haystaan, Real Madrid kubadda waxay haystaan 18,800, Sevilla waxay haystaan 18,500, Villarreal kubadda waxay haystaan 15,500, Real Sociedad kubadda waxay haystaan 13,500. Horyaalka waxaa ugu dhisbilay kooxda lagu magacaabo Valencia oo 85.5 casaan qaateen, Levante waxay qaateen 72.6 casaan, Getafe waxay qaateen 76.4 casaan, Mallorca waxay qaateen 66.5 iyo 5 casaan, halka Atletico Madrid ay qaateen 67.5 iyo 4 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda labada iskuula booda waxaa ugu bandhig fiican Deportivo Alaves ku guuleysteen 16,900, Real Madrid waxay ku guuleysteen 15,200, Atletico Madrid waxay ku guuleysteen 13,500, Real Sociedad waxay ku guuleysteen 13,300, Barcelona waxay ku guuleysteen 12,900. Shootberg game koryaalku waxaa ugu badan Real Madrid ayaa leeyahay kulanka soo xiran 17.6 darbo, Real Betis waxay leeyahay 14.3 darbo, Rayo Vallecano waxay leeyahay 13.2 darbo, Atletico Madrid waxay leeyahay 12.6 darbo, waxaa la mid ah Barcelona. Horyaalku waxaa ugu baas xitaan badan kooxda Real Madrid oo 89.1% baaskooda saxan yahay, Barcelona ayagana wuxuu saxan yahay 87.8%, Sevilla 85.6%, Villarreal 83.5%, Real Betis 82.5%. Horyaalka marka la fiiriyo qiimaynta shabakada isku dhan kasta hadii laga eego waxaa ugu bandhig fiican Real Madrid oo haystaan 6.19 dhibcood waxa lagu qiimeeyay, Barcelona waxay haystaan 6.74, Real Betis waxay haystaan 6.73, waxaa la mid ah Villarreal, halka Sevilla ayagana haystaan 6.16 dhibcood waxa lagu qiimeeyay. Fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe ino saar. Saaxiibada joogtadana waxay muuqaalka noo share gareey. Waxaan bartan kaga jirnaa falanqaynta La Liga Spain, barnaamijkan waa todobaadle. Bal markaan soo qaadanno xogaa ciyaartooda laga diiwaangeliyay gool dhalinta, waxaa hogaaminaya Karim Benzema oo dabcan shabaq gaarsiiyey 18 gool xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 22 kulan. Waxaa ku xiga dabcan Vinicius sigaan dabcan ciyaaray 23 kulan 13 gool shabaq gaarsiiyey, Benzema 9 gool caawiyey, Vinicius 6 gool caawiyey, halka dabcan ku xiga ciyaaranka lagu magacaabo Raul de Tomas oo ka tirsan Espanyol asigana wuxuu ciyaaray 23 kulan 13 gool shabaq gaarsiiyey, 3 caawin ugu sameeyey. Angel Correa oo ciyaaray Atletico Madrid 17 gool shabaq gaarsiiyey, 4 caawin ugu sameeyey. Ninka lagu magacaabo Yuami oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Betis wuxuu shabaq gaarsiiyey diiwaan gashan 12 gool asigoo 18 kulan ciyaaray. Dhinaca kale Jose Lu weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Sociedad waxaa u suurgashay isagana inuu dabcan shabaq gaarsiiyey 12 gool 18 kulan ciyaaray. Iga Aspas oo Celta Vigo wuxuu ciyaaray 4 kulan wuxuu shabaq gaarsiiyey 11 gool. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Gonzalo Guedes oo ciyaaray Valencia
شين لباتن كل نوع عيار سجال جول الشبكة جرسي شن عاون نو سمي لو سوار تسوق قارن كرنا وأسيرنا دبعنا عيار أفر لا تكون سجال جول الشبكة جرسي ده عاون نسمي حل عرات كان لين جوس هو عيار يلبتين سجال وحاق صورة قش كوي لا تكون نوع عيار سديد جول الشبكة هو جرسي أفر عاون نو سمي إن عاد الشبلينك مركي أجنو حاق وح مارتينيز ودافع كعيار بالبول لحد جنين وح وقات اللي بعد سان هالك فرد أو عيار كوحد إلجي وقات تمن دقنين إن عقل نك الأمم عقولي ما نكتر سان فلنسي وقات دبل دقنين إيه هالعزان يا رانك الأمم عاد دوارتو ديبورتيف ألفس وقات دبل دقنين العزان وحالا مدة دوكا نامو يا رغتاف شوت برجيم كوريا كدر بوين كو حاوب بن كريم بن سيم علي لسان كولن كسحور يا سدح دبي سدي درب قال كدب على راول دي تامس يا رخو واحد اسبانيول سدح دبي لح درب كولن وبوريدو دان يوم او يا رفالغيرو حلا سدح دبي حال درب نبي الفكري او يا رخو واحد بتيس laba dhibic sagaal darbo kulan kasta rida Memphis Depay Barcelona asigana laba dhibic toban darbo rida kulan kasta caawintu waxa ugu sareeya Benzema iyo ninka lagu magacaabo Torrejo ka tirsan Vallecano min sagaal gool caawiyan Igor Moniyan toban gool caawiyay Bilbao ee Jordi Alba Barcelona lix gool caawiyay Fortos oo ciyaar kooxda Levante xidiga kalna min lix gool caawiyan qiimaynta shabakada isku dhan kasta markii laga eego bandhigga ciyaartoyda waxa ugu sareeya Karim Benzema oo toban dhibic toban heesta man ka dhibcood wax lagu qiimeeyay 22 kulan oo ciyaaray Vinicius asigana wuxuu istaa toban dhibic lixdan sagaal wuxuu ciyaaray kooy laa kulan lagu soo bilaabay ii laba kulan badal ku soo galay Nabil Fakir oo ciyaaray kooxda Real Betis 22 kulan oo ciyaaray kulan badal ku soo galay toddoba dhibic konton iyo sideed waasta Memphis Depay Barcelona asigana 15 kulan lagu soo bilaabay kulan badal ku soo galay toddoba dhibic konton iyo sideed waasta waxa la mid ah Casemiro Real Madrid oo ciyaaro oo 22 kulan lagu soo bilaabay kulan badal ku soo galay oo haysta toddoba dhibic konton iyo sideed bal markaana soo qaadan in Abbaska horyaalka la liiga Spain waxa ugu sareeyo Sergio Busquets oo sameeyay 1512 baas oo dhameystiran waxa ku xiga Diego Carlos waa wuxuu yaala Sevilla sameeyay 1483 baas oo dhameystiran ninka lagu magacaabo David Alaba wuxuu sameeyay 1368 baas oo dhameystiran Toni Kroos wuxuu sameeyay 1300 baas oo dhameystiran Eder Militao wuxuu sameeyay 1290 baas oo dhameystiran ninka lagu magacaabo Neymar de Katerson kooxda Sociedad wuxuu sameeyay 1283 baas oo dhameystiran Pau Torres oo Valencia wuxuu sameeyay 1203 baas oo dhameystiran Casemiro wuxuu sameeyay 1201 baas oo dhameystiran Dani Barreiro Valencia wuxuu sameeyay 1702 baas oo dhameystiran Julius Konda asigana wuxuu sameeyay 1603 baas oo dhameystiran Akalin Sheet markaas soo qaadashay shabakada ilaashad ku waxa ugu sareeya golaha lagu magacaabo Alex Ramiro oo ka tirsan kooxda Sociedad 2012 kulan ka mid ah shabakada difaaca waxay ka dhigantay 1700 shabakada lama gaarin Bono oo ka tirsan Sevilla asigana 20 kulan ciyaaray 12 kulan ka mid ah shabakada difaaca waxay ka dhigantay 1500 shabakada lama gaarin kulamada ciyaaray ninka lagu magacaabo Rulli oo Valreal ah 22 kulan ciyaaray 12 kulan ka mid ah shabakada difaaca 1500 shabakada lama gaarin Sergio Herrera oo 40 kulan ciyaaray Sassuolo ka tirsan 10 kulan shabakada difaaca waxay ka dhigantay ku dhawaad 402 shabakada isla ma gaarin Thobias Courtois Real Madrid asigana 22 kulan ciyaaray 10 kulan ka mid ah shabakada difaaca waxay ka dhigantahay 400 shabakada isla ma gaarin kulamada ciyaaray saaxiibada qiimada aan dan fiirno toddobaadkan la liiga Spain kooxdu ugu fiican shabakada isku raas soo xulo team of the week golaha ugu fiican waxaa loo doortay Oblak Atletico Madrid 7.14 ka dhibcood waxa lagu qiimeeyay daafacyadu waxay kaliin Fifian ka tirsan Bilbao 7.8 helay Pierre oo ka tirsan Levante 7.7 helay Galan waa dabcan garbo ka tirsan yahay 7.6 helay Celta Vigo oo ciyaara garab kalena waxaa saaran Simo Francesco Atletico Madrid ah oo 7.8 helay qadka dhexe Casemiro waxa 7.7 halka ninka lagu magacaabo Carvi oo Celta Vigo asigana 8.4 helay Bringuar oo ka tirsan Bilbao 8.5 helay Igor Moniyan asigana Bilbao oo ciyaara 8.9 helay weerarka waxa hoggaaminaya Pierre Emerick Aubameyang oo 9.5 hal helay iyo sidoo kale Danyurma oo ciyaara Valreal oo 9.2 helay ugu dambeyntii aan soo qaadanay kulamada la liiga Spain toddobaadka 26 waqtiyada kala duwan ciyaari doono haddii Alle idmo kulanka ugu soo raa Jimca 19 Febraayo 11 waxay qaabili doontaa LG ciyaar bilaaban doonta 11 kaabeenimo xilliga geeska Afrika kulamada sabtiga la ciyaaray 26 Febraayo waxaa qayb ka ah Mallorca oo la ciyaaraya Valencia kulan bilaaban doona si diwaan gashan 4 galanimo xilliga geeska Afrika dhinaca kala qitaaf waxay qaabilan Deportivo Alves kulan bilaaban doona 16:15 daqiiqo magharibnimo xilliga geeska Afrika Rayo Vallecano waxay qaabilan Real Madrid kulan bilaaban doona 8:00 barfiidnimo xilliga geeska Afrika Atletico Madrid waxay la ciyaaraan Celta Vigo kulan bilaaban doona 11:15 habeenimo ee xilliga geeska Afrika kulamada xadda la ciyaaraa markii aan fiirin waxaa qayb ka ah Valreal oo qaabilan Espanyol kulan bilaaban doona 4 galanimo xilliga geeska Afrika Sevilla waxay la ciyaaraan kooxda Real Betis kulan bilaaban doona 16:15 daqiiqo magharibnimo xilliga geeska Afrika Real Sociedad waxay la ciyaaraan kooxda Osasuna kulan bilaaban doona 8:00 barfiidnimo xilliga geeska Afrika ciyaarta ugu dambeysana kooxda Barcelona waxay la ciyaaraan naadiga Atletico Bilbao kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11:00 habeenimo ee xilliga geeska Afrika guud ahaan falanqaynta ka sameeyay Liga Spain toddobaadkii 28 macluumaad kasta kaga baantay intaas aan ku soo ilaynana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka no share garee waa ku maasantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.